محمد أبي هو صاحبكي وأنا نين قبل كذا سويت كذا هل كان واحد قبل القاضية قدوميها عصب إلا دورتي وأنا همبلين يا مركب كوباد واحد واحد هاي قرشة سياسية بهاي والله بهاي إن السياسية تدمنا أي نجا برتان ما أنت هو ما نين قولي هي أنا كحزبية كلا لحين أنا معارض يا محافظ كلا لحين إلا بدر دينعبة ليس دحشوقي ترتن كأنا قلي وترتن كلية قلها كوكبنا كل يتولك هو أنا سينا كل دم بهدين سقوس ونقول إنه إلى هيبين النوليو ما لك هسه نديك سقينا حلو من محمد خاطر ظاهر وكبدا مدرن ياش قلها وكل ذا إسبهايس كمعارض كأعدي وضنا أوصى شرحين إنه قطر تمام قدوميها قلها وكل ذا أي كدرن عليه كدي مركز على دور شدي قدوميها قلها وكل ذا لو أنا دورتي ياسين حير فرطان ما أنت ومالين هذه هذا قيمة بدن ومالين وين ومالين شعب كرير سومالي الآن هذه هذا قو سلطان ما أنت واحد علي دور شدي قلها وكيلة ده شر قدوم كذي خاصة قدومي هي قلها وكيلة ده أنا قو حنكمل ده لبضة مشرح أوتر تمي قوسيشن كاس أما تشكداس waxaan aad iyo aad doonayaa inaan ugu mahadceliyo dhammaan xildhibaanadii qaranka ee codkooda bixinayay kuwii codkooda isiiyay iyo kuwii aan codkooda isiin intoodaba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin kulli toola kuwa aan isiinna kal dambe hadaan isugu soo noqono ilaahay bayna nooleeyo maalinkaas aan idin ka sugina run ahaantii tartan ka aanu galay waa tartan kaliya golaha ku koobnaa sawirka uu doonayno inuu bixiyana waa sawir qurux badan maanta waa maalin golihii aanu ka xisbiye kala lahayn aanu mucaarad iyo muhaafid kala lahayn ee labada dhinacba la is dhex joogay markay sidaa tahay waxay nagu waajiba inaynu ilaashano golaha noocaas ee aynu soo wada dhex joogno waxaynu balanaa inaan golahi wada dhisano waxaynu balanaa inaan golahi horumarkiisa ka wada qayb qaadano halka waxaan ka balan qaadaya gudoomiyaha cusub ee la doortay waan hambalyeynaya marka koobaad mar labaadka waxaan balan qaadaya inaan la shaqeyn doono hadii aan laydmo si wanaagsan oo la shaqeyn doono shaqadaana aanu anagu badankeeda qaadan doono hadii aan laydmo ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka reer Soomaaliland halka wixii ka dhacay haddii inuu dareen ka qabteen maanta wax wanaagsan baa ka qabsoomay arintaasina guul bay noogu dhamaatay dhamaanteen may sidaa ma ahayn waxaan waxa ahayd qorshe siyaasadeed bay ahayd oo loo baahan yahay inay siyaasiyiinta dambana ay naga bartaan marka arintaasi arin qorsheysan bay ahayd sidaan inuu dhacdo waa lagu talagalay maxamed abi waa saaxiibkay waana nin gobolka ka soo jeeda waxba ka sheegi maayo isaga warkiisana isagun baad weydiin doontaa wax uga jeeday laakiin adigu wuxuu sheegay inaanu sharax dhabta isbahaysiga mucaarad kuna adiga ahaa ee aanu cali xaamid jibiil ahayn waxa maxaad ka leedahay isagaad weydiinaysa aniga kulli tole intaan ogahay musharaxiin baanu lahayn laba musharaxa musharaxiintayadiina markaanu qorshahan dejisanay sidan aan u aragnay inaan ku badin karayn tii baanu samaynay marka ninka intaa ka hadlaya dee isagaad weydiin doonta Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa واو اسبيل كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله سيح ما عادكوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرم toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa